السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان كقيب قلياشة شرفت له يمد كلن كان أقون وإدار سجاه ما أنت نسور تجليين شرفي كرام كركودا تيمان وأمهد علينيا قف كستا وحان أمهد علينيا درجة إيو مقع إي منصب كوكفديو أنا يقول أن رجينيا إنه هالكن كلا لعبان دون السجو inputkiisana ku daray isna laftigiisa wax ka faa'iiday marka ugu horeysa marka waa ku mahadsantihiin maan sideedaba iyadu waa madal dhalinyaro ay hal abuurtay ujeedkeeduna ay yahay in mar walba la muujiyo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hawlaha marka taagan ay ku leeyihiin inay doorkooda ka muujiyaan aragtidooda ku soo bandhigaan ugana maarmaan inaan iyagoo intooda ku biirin uusan dalku kulli waa socdaaye aan laga tagin geedigana uusan ka harin marka waa mahadsantiin Cabdiraxiin xal waqti dambe la ii soo sheegay diiwaan iska taqaanaa dad iska shaqa aroortii kala haayo saakay 8 halkaan taagna waxa la on time shaqada ku bilaaban doonta intaada shaqadaada gelin aad ku biiris wixii talaa kadib shaqadaada aadid marka Soomaali dabeecad ay noo tahay inaan waqtigeenu dilay noqdo idinkana hadii qaarkiin dibkaas oo kala qabaan waa ka raali gelina intaas ka sokow ujeedada inkastoo aan jeclaadii dadku markay hadlaan oo la iga horeeyo wax badan inaan aragtidayda on ku bilaabo laakiin hadii hadana lagu yiraahdo adaa furay waa un adiga iyo garashadaada iyo galka fuulkaaga wixii aad arintaasi ka geysan kartid laba ujeedo ayaa markaan soo galay waa arkaysan gees waa la istaago waxa ay horta waxaan ka hadleen iyo ujeedada xal saq dhaxay soo wacday horta inaad fahamsan laga rabaa marka laba un ujeedo ii sheegay inay muhiim tahay in laga hadlo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasadda iyo waxay ku leeyihiin iyo baryahan hadda sida la socotaan ba dastuura ka jira dalkan doodiisuna ka caloosan tahay qolo kastana geeskeeda iyo dacalkeeda ay haysato waxa ay rabtaan hadda ay ku darsanayso hadaysan ku darsanna ay waqti dheer ku qaadan doonto sababta kanba 24 sano ayay qaadatay hadda intaan haysano in la soo gaaro labadaas qodob ujeedku ugu muhiimsan uu yahay qodobka siyaasadda ugu horeeya hada ku hormaro waxaan is leeyahay 75% dalkan dadka jooga oo Soomaaliyeed waa dhalinyarada siyaasadda ku joogtaan hadaysan siyaasadda dalka ka socota shaqada ugu badan oo la hayana dalkan waa siyaasadda door hadaysan ku yeelan waxay noqonaysaa culays weyn oo jira waa qofka joogo isbitaal qofka joogo iskool qofka joogo hotel qofka wadada joogo waxa ugu badan oo dalkeen laga hadlo waa siyaasad hadana hogaaminta iyo jaangooyinta door weyn oo muuqdo oo macna leh dhalinyarada Soomaaliyeed kuma leh sababtana waxa keenay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay iska horumariyaan oo ay aamineen laftigoodu sheekada la yiraahdo mustaqbalkii berri baa tihiin mustaqbalkii maanta ma tihiin dadka aragtida ka soo horjeeda ku jira almost in ka badan siyaasadda Soomaaliya iyo ka shaqeynteeda iyo dhawaanshaheeda waxa ku jiray 24 sano u dambeysay saxaafadda waxaan bilaabay 2000 aan bilaabay saxaafadda siyaasadda isla shaqeeya inaan siyaasad galana almost 12 sano ka hor aan bilaabay intaas waxaan ugu dhawaa oo ogaanayay oo raadinayay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay doorkooda qaadan karaan aniga iyo kuwa ila midka ahba 10 sano ka hor waxaan ka shaqeyn jiray ama 12 sano ka hor inaan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed dib loo dhigo oo qof un aqoonyahana ama waayeela ama waaya araga ama khibrad ruuga oo nooga hormara siyaasadda taasi xal waa keeni weysay waxay keentay in maalintii dawladda Soomaaliya dib loo soo yeelgalay 24 sano ka hor 2000 kuwii lagu bilaabay ilaa ay hadda is haystaan waxana aysan soo kordhin meesha la taagan yahayna aan laga dhaqaajin sida darteed waxaan qabaa dhalinyaradu inay codkooda banaanka keenaan aysan noqon gaarigii socda kuwii raacay ay noqdaan gaariga socda kuwa kaxaynaya taladooda ku darsanaya siyaasadda golayaal kasta oo looga doodi karo hadda golayaasha deegaanka la bilaabay golayaasha deegaanka inay isku soo taagaan inay ku dawlad goboleedyada ka soo mid noqdaan inay dawladda dhexe ka soo mid noqdaan oo xildhibaano raadsadaan xilalka waaweyn oo macnaha la gudiyada hadda la sameeyo gudiga waxa la sameeyo musuqmaasuqa jirkii xuquuqul saaga jira wax allaal wixii gudi jira inkastoo dastuurka hadda dib u habeynta hadda doodiin hadii jirto gudiyada qaarkood muhiim idin ahaa mustaqbalkiina jaangooyin lahaa waxa ku qoran qofka inuu 40 sano gaaro waana wax aan macquul ahayn sababtoo madaxweyne inaad isu sharaxda 40 sano lagu ogoliya hadana gudiga hoose oo aqoontaadii cilmiga ku biirin lahayd lagu dhaha ma noqon karto hadana hadaad 40 sano gaari waa curyaamin 40 marka gaartay ma gudiga ka shaqeynaysa mise madaxweyne raasata marka adaa kala qaaran waa kala koraysa waana kala qaangaaraysa
doodihiinaas waxa la rabaa marka platformka hadiinan hadlin oo idinku qayb ka noqonin wax badan idin dhaafaya marka waa ku faraxsanahay inay dood hadda bilaabatay 2 sano hadda dawladan waqtigeedu uu tagay 2 sano kadib doorasho la aadaya 2 sano waliba halkan sano u dambeeyay shaqada la sanadka u dambeeyay doorasho la aada sida darteed waxa la rabaa hadda in loo diyaar garoobo dhalinyaradu u baraarugaan qof kastana uu isagu waqti gali haduu isaga aadeynin saaxiibkiisa kale inuu dhiso oo la jaalka ah oo doorkoodana qaato inta markan ka soo tago waxaan rabaa inaan dastuurka aado dastuurka doodo badan ah hadda magaaladan ka jira gobolada Soomaaliyeed ka jira waana midka mustaqbalkeena dhamaanteen saameyn doona halkan isla hotelkan habeen hore waxaan u maleynayaa waxaan uga qayb galnay dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dastuurka oo wasiirka sportiga iyo dhalinyarada uu joogay niman iyo gabdho isku jiro oo iyadan gudiga dastuurka ka socda ay joogeen waxaan qabaa platformkaasi doodihii cabaar ba dhageysanayay intii horaan joogay inta dambe waa ka tagay dhalinyarada waxay ka boodsan yihiin inay dastuurkaasi dooda meesha ku qoranayd ay ku darsadaan iyaga doorkay ku leeyihiin iyaga baahidooda iyo waxay rabaan waxa inta badan su'aalahooda u badnaayeen waxaan iyaga quseyn dawlad goboleed maxaa loo bixinaa hebel kale maxaa la yeelayaa oo noqon doona sanadkiisa mandatekiisa muxuu noqonaa laakiin doorka qodobada dastuurka ka buuxo oo waliba kulli caqabad nagu wada ah dadka degdega u koray kuraasi raadsadaan ku jiro madaxweyne ku xigeenaa dhowr jeer raadsaday haddana waa u socdaa galmudug waxyaabaha ugu badan iga hor iman jiray waxay kahayd horta 40 sano ma buuxis waa hor iman kar waxa qaarkood iman jiray marka qaarkood in lagu dhaho 20 sano khibrada ma leedahay hadda waxa la igu yiri dhalinyarada jaamacada ka yimaadeen waxa qaban karto aqoonteeda leedahay hadii lagu dhaho 20 sano khibradeeda ma leedahay mise ma shaqo tagiis hadii waalidkii kugu soo taalay aqoon ay ku soo siiyeen waqti ku soo siiyeen 20 sano hadaa si noolaad ayaga la rabaa inay korisida khibrada 20 sano kaba shaqay karaan waxa la rabaa maanta dastuurkan waxa ku qoran ee ka buuxa adduunyada kama jirtay in la tirtiro oo door lagu yeesho oo loo yeesho gudiga doorashada baarlamaanka hoos fadhiya ku shiraay oo dhamaan gudi hoosaadiyada ku jira oo hadda jooga way fiicnaan lahayd in halkan yimaadaan dhalinyarada la hadlaan oo idinkuna su'aalihiina weydiisataan doorkiina ku darsataan marka waxaan qabaa in iyadoo qodobaysan waxa idinku xaq u leeyihiin oo waliba waqtiyeysan ilaa iyo ramadaanka laga gaaray waxaan maqlay 4 cutub laga baxa waa wax ku socda si oo degdeg ah sida darteed waxa la idinka rabaa idinkuna inaad degdegaas ula shaqeysaan oo aragtidiina ku darsataan oo daaha uusan idin gelin maan hadii ay shirkan uu soo dhamaado ama aqoon isweydaarsigan soo dhamaado waxa rabaa wixii ka soo baxay inaad la wadaagtaan hay'adaha ay qusayso oo dhalinyarada macna u sameeyaan waana mahadsantahay assalaamu calaykum